degmada waxayna tiri sida tan waxaan cabdiraxmaan ibraahim waxaan ahay maareeyaha guud ee xarunta caafimaadka degmada dhuxun ee gobolka nogo runtii markaan ka hadlo xaaladda gobolka nagoob ama xaaladda degmada dhuxun guud ahaan horta gobolka nagoob waa gobol ballaaran oo aada iyo aada u ballaaran islamar ahaantaana leh baaxad iyo ballaar aada iyo aada u weyn gobolku runtii si guud waa goboladii dhibaatadu badan saameysay ma laha gobolku wax wada ah gobolku siduu u badan yahay ma laha adeega networkiga gobolku waa gobol runtii ku qurux badan oo ku wanaagsan dhinaca dalxiiska waxaa ku taala buurta qaaliga ee silsilada ee qarjaqood marka gobolku waxaa moodaa inaan looga dambeynin xaawi aadin dhinaca caafimaadka oo kale markaan eego gobolku wuxuu leeyahay xarumo badan oo caafimaad buu leeyahay khaasatan markaan usoo noqdo degmada dhuxun degmada dhuxun waxay leedahay laba health center waxay leedahay ambalaas hal ambalaas runtii gobolku degmada oo kale markaan ka hadlo degmadu waxay leedahay waxaa hoos yimaada hadda ani health centerka aan ka shaqeeyo qabaliyada hoos yimaada qaar ka mida waxay ii jiraan 120 kilomitr bay ii jiraan oo bilaanotworki ah runtii dhibaatada ugu badan ee naga qabsata waxaa weeyaan halkaas bilaanotworkiga hooyada ku dhiig baxda ama hooyada u baahata adeeg caafimaad waxa adkaata sida lagu gaadho waxaa dhacda iyada oo aan ku maqanahay halkaa adeega rabna inaan kasoo sameyno adeeg caafimaad aan wax taleefonana laga heli karin anaga inay halkan ka nimid looga baahdo ambalaasiyo macnaha adeeg caafimaad waxaan odhan karaa ambalaastu aada ayay noogu yar tahay hal ambalaas uma adeegi kartaan lay xarunta shaqaalaha guud ee xaruntu waa shaqaalo ku filan baan odhan karaa xarunta waa waxaan ahay laba qof oo midhi way fariya anigu maareeyaan ahay laakiin laba midhi way fari baa jooga laba b s baa jooga laba h o baa jooga midhi farmasi baan leenahay laabkii baan leenahay dhammaan adeegyadii caafimaadku sidii loogu talagalay ayay u baxaan xaruntu xoogaa waa ciriiri laakiin waa xarun caafimaad oo standarkii loogu talagalay leh geesta kalena waxay noo sheegtay adeega guud ahaaneed ay bixiso xaruntu xaruntu waxay bixisaa waxay adeeg siisaa dad ka badan 18,504 qof dad ka badan ayay adeeg siisaa qabaliyaduna saan kuu soo sheegay hoos yimaadana aada bay u kala fog yihiin waana dhul buuraley ah waana dhul aan wado lahayn oo aada iyo aada maaragtay ay ugu dhibaataysan yihiin ummadda ku nool marka waxaan odhan lahaa inaa laga warhayo si gaar ah